Olaya qano samishin samishin oram olaya qano marka zigma wa calamada olaya qano samishin marka zigma in wax leeyseen oo dhigata marka zam u taagan waxa u taagan tahay calamadaas marka sam bay u taagan tahay leka soo qaad egas egas taasna represent in u taagan tahay any value qiimo kasta in the data set marka oo data ay marka ku jira qiimo kasta data ay ku jira in x taas u taagan tahay oo x kan x kaas forecast x tan ku x dhamaan qiimo kasta data ay ku jira isla ka soo qaad inuu x yahay ka soo qaad and n entasna is the number of the data values wa inta number ee data ka koma ta value ge wa inta number ee data value geedu ka koma ta yal oraya n marka mean wa soo gaabeyna marka inta inta soo gaabeyna mean ku waxa loo yaqaan x bar mean ku waxa weeyaan x bar oo ah arithmetic mean oo ah marka arithmetic mean ayaa x bar la soo gaabsanaya x bar x bar wa x bar way isku lug u dhigma summation x divided by n way isugeeyte x sida summation way isugeeyte egasida egasida waayo number iskaas egasiya dhamaantood way isugeeyte egasida oo loo qaybiyay inta nambariga koobayeen way hadaba markaan inta aan gali example ka maxaan soo sheegnay marka waxaan soo sheegnay statistics waxa uu yahay statistics waa barashada xog ururinta sidoo kale habaynta iyo diyaarinta iyo soo koobid iyo analysis greenta iyo soo jeedinta warbixintaada si loo helo to make more effective decisions si loo qaato go'aan wax ku ool ah waxaan ka soo hadalnaa marka measures of central tendency measures of central tendency oo la raado qaybteeda ah marka average average waxaan u qaybinay saddex qaybood waxaan qaadanay marka saddex baan baraynaa baan idin saddex lagu waaweyn baan baraynaa three major honest baan baraynaa saddexdu waa maxay ahaayeen waa mean iyo mode iyo median mode waxaan ku sheegnay qiimaha ugu soo noqodka badan ayaa lagu magacaabaa mod marka number iskaada eegto numberka ugu soo noqod badan ee dhacaya in ka badan kuwa kale ayaa lagu magacaabaya mod median ka waxaan ku sheegnay median ka marka raadeyno waa haween marka horeysa ween dhaateen habeena anu habeena ka ugu yar ilaa ka ugu weyn weyn habeena secondly waan hadba eegna numberka dhaateen ka kooban tahay marka tirino ma numberkeedu ma odd number ba mise waa even number haday odd number noqoto waa qiimaha dhexda ku jira haday even number noqotana haday even number noqotana labada dhexda kugu soo baxay baad isu geynaysaana waxaanu qaybinaysaa laba position ka qiimaha dhexda ku jira maxaa lagu heli karaa waxaa lagu heli karaa n plus 1 divided by 2 inta number ee dhaata oo tahay uun waan ku darana qaybi marka 2 wixii ka soo waxaa waa position ku fadhiyo qiimaha dhexda ku jira waaye min kana waxaan ku sheegnay dhammaan isu geey qiimayaasha dhaatada ku jiray lagu siiyay una qaybi inta number ay ka soo ka koobayeen wixii ku soo baxay lagu magacaabayaa min ya lagu magacaabayaa min bal hadaba aynu galno example keenna fine waxa raadisa mod mod ka raadi dhamal ay suuashan labaad waxa raadinaysaadna median triple i waxa raadinayna minka for the following numbers nambarada soo socda a a u kaalay a maxaa lagu siiyay 5 4 10 3 3 4 7 4 6 iyo 5 su'aasha horeysa ayda maxay naga rabaa mod mod bay naga rabaa mod san raadino halka ma dib ugu soo yar noqonayna mod maxaa waa mod kan maxaa weeye mod the mod of data set value mod ka data set ka value gaagu that occurs waa ka dhacaya most frequently in ka badan kuwa kale ka dhacaya ama ka soo noqod badan in ka badan kuwa kale lagu magacaabo mod keeba ugu soo noqod badan nabaranta aan hayna hadaba bal u fiirsada four kaasi imisa jeer buu jiraa wuxuu ku jiraa 1 iyo 2 iyo 3 imisa jeer buu jamaa 3 times buu ku jiraa saddex jeer 3 gana 2 times weeyaan keeba ugu soo noqod badan nabaranta marka waxa ugu soo noqod badan 4
5 kaas wuxuu ku jiraa 2 times 3 wuxuu ku jiraa 2 times laakiin 4 kaas wuxuu ku jiraa 3 times salaajigeed moorku waxa weeyaan waa 4 وانتس اونلي دمال اي سؤاشاد لبان محل ويدي ميريان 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 مكا رادينو ميريان مكا دوينا طبعا انك جوابنو ميريان مكا دوينو وحان دي بقصة نقانا قلب كنا كوبات اول دربالي قولي هاوي دات داتا هاوي نسا from smallest to largest قيمها اوير الى قيمها اوبوي ayna habeena daatayna nasiye waa 5 4 10 3 3 4 7 4 6 5 qiimaha oo weer baan ka bilaabanaa ila qiimaha ugu weyn qiimaha ugu yar waa marka waa 3 3 wuxuu ku jiraa 2 times waan qorinaa 3 3 waxa ku xigaya 4 iyo 4 iyo 4 sidda 4 oo qorna 3 times ka waa 4 iyo 4 iyo 4 waxa ku sidaysanaa 5 iyo 5 5 5 hey waxa inagu xigaya zigis iyo zebe iyo 10 way 3 data 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ayahay kana way tagi noqdaa 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 oo select one habeena marka maxaan u habeeyay from smallest to largest ki ugu yara ila ki ugu weyna kede wadaba waxaan bilaabanaa ina fairestiga u jirno lastiga oo isku googoyno way saano hella marka medianka median is equal fairestiga u go lastiga second nagu second lastiga dambisna ugu third ka isu go fourth ka iyo fourth ka isu go dhexda maxaa ku soo baxay laba number ega daba for an if a number value guri hadda data adu noqoto if a number value in the distribution median is equal sum of middle two value hadda number of data ma ka tirsan in noqoto number if ana tusaale ahaan waa tan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 waxa weeyaan if a number de dadu maxay ugu soo baxay marka laba number labada number isu geeyna labana u qaybi ayaa lagu guri sum of middle two value isugu laba dhexda kugu saaray laba dhexda kugu saaray waa 4 iyo 5 waxaan leeyahay waa 4 plus 5 divided by 2 laysma gooynay labadooda laakiin labada dhexda kugu saaray waa isugu geynaysaa waxa loo qaybinayaa 2 median is equal 4 plus 5 19 divided by 2 labada marka isugu qaybino waa 4.5 halkaana waxaan ku helnay mediankii waxayna haray triple i oo ah minki oo ah minki minki waa inuu minka oo x bar loo soo gaabsado waxaa lagu helaa summation x divided by n summation x divided by n way x bar is equal summation x x sidii mi x sidii waa nambarta lagu siiyay ayaa x ayaa dhamaantoodba calaamadaasna maxay tahay marka waa san bay tahay waa isugeeyin dhammaankooda marka isugeeyayna waxaan u qaybinaynaa inta nambar ay yihiin way ka horeeya maxaa weeyahay 5 plus 4 plus 10 plus 3 plus 3 plus 4 plus 7 plus 4 plus 6 plus 5 hard part by imse number bay 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 wa inta number ay ka koobay ba marka 10 x bar is equal 5 plus 4 plus 10 plus 3 plus 3 plus 4 plus 7 plus 4 plus 6 plus 5 the man ma kan suu wada geyno wa 51 divided by 10 labada isku wada qaybi x bar is equal 51 divided by 10 waxa noqotay 5.1 way hadda maxaan helay moorka waxaan helay 4 median kan waxaan helay 4.5
mean kina or egas barana waxa helay 5.1 dhamaan qiimayaasha aan helnay waxaan hubiyeenaa inay daateen ka baxsan yihiin inay ku jiraan waayo waxaan hubiyeenaa halkan qodob baan ku soo dhiganay qodob waxaan ku jiray qodobkaas maxaa u ahaa waxa uu ahaa one number is used number ka hadu isticmaashaba lagu lahaa to describe inuu sheego the interview inuu ku jira sample-kaaga or population-kaaga such a number is called average average waxa la yiraahdaa saddexdoodaba maaha mean-ka marku waa average median ku average mean-ku waxa weeyaan average marka number-kaanu isticmaalno inuu sheego marka inuu ku jiro sample-keena ama population-keena number-kaas lagu magacaabo average bal yar hubi hadaba four data-du maxaa ugu yar waxa ugu yar 3 3 baa ugu yar maxaana ugu weyn 10 3 ilaa 10 u dhaxaysa 3 ilaa 10 for meel ku dhex jirin ugu dhex jiraa maadaama 4 ka more ugu magacaabo ku dhex jiro 3 ilaa 10 inta u dhaxaysa waa nambarka ugu yar ilaa nambarka ugu weyn ee data-da waa laga dhexeli karaa ama ka number 4 maadaama laga dhexeli karayo oo data-du ka sareysa tan marayso 4 ka more ugu magacaabo waa isa waayo nambarkaygu haduu ana nambarkaanu isticmaalay haduu sheegayo inuu data-da ku jiro waxa lagu magacaabaya mod ee wax lagu magacaabaya average lagu magacaabaya average bal hadana ilaa eeg nambarkan median ka